ishii baa laga baxay meeshii buu ku dilay bistooladii xaafadda uu dhigay misaayidka macmuur banaankiisa habadaan ka dhuftay mid labaad inay ku dhacday ina aqmartay meeshii kale waa qarqaraani tii koowaad markaan ku dhuftay tan labaad ani maska fiican mayn waa isku tuuray kaliya laba habaan tuuray sideed ina ku dhacday ina aqmartay ina madaxa u dhacday ina feeraha u dhacday ina caloosha u dhacday meeshii kale laakiin tii hore madaxa u dhacday waxyaalihii cadaynta ahaa oo waxna ay maxkamaddu ka qortay kufishinkii maxkamadda horteeda looga qoray oo ayagu qiraalka ay ahaayeen iyo maqal iyo muuqaalkii laga duubay waxaan soo hormarinaynaa maqal iyo muuqaalkii laga duubay ee fadlan tus maxkamadda iyo dadka liiraa Salaad Cabdullaahi Cabdi waxaan ka dhashtay magaalada Baydhabo meel u jidho 25 kilomitir liiraa Gofguud gaar ahaan tuulada Alayum baan ka dhashtay gaarka ay waxaan ku noolahay adiga 6 sano hadda aan joogo iyo 2 sano ka horeysay mar joogaan ka laabtay oo taasi aabay aadi hadda waxaan ku noolahay 6 sano oo aadi ah waxaan ka shaqayn jiray aska maali baa aska aha mar gaariyaal la soo jiray marka hadda u dambeysana waxaan ka shaqaynay dhagax qof dhagax la oo dhagax dhismada ka shaqeeyo oo dhagax ka qaraabta aha say dhagax u qaraabinay baan waxaan bartay nin la yiraahdo goobe 2022 baan bartay bishii koowaad goobe saa ula shaqaynay shaqaalnimo kala shaqaynay fundiyuha asi ani shaqaala aha maalin buu hadal buu ii dhiibay hadalkaas oo ah shabaabnimo buu ii dhiibi jiray oo ay dhigi jiray salaado arintaas aan ka dhex jirno aan ka shaqaysanayn waa dhagaxna waa nacfiya si leeyahay malahan aan buu aan ka shaqeey laakiin shaqo kale khaas ah aan leeyahay baa jirdhe ee kala shaqayso oo maxay tahay dhay waa weydii waa iga jawaabay shabaab baan ahay bishii lacag baan qaataa riga igala shaqeeya dhagaxna waan ka shaqaystaa mana la dareemo adna aniga iga mid tahay weeri geeskayga igala shaqayso anba kullu mid baahay mana lagu dareemay misheerkaan waa saqaanaysaa geeskaas kale dhagaxna waa isku wadanaysaa waxa la ogaanay aad tuuta u qaadanaysaa maalin walba hub aad wadaysid ma ahan weeri igala qaraabo $50 bishii yiri orod ka soo danayso marka ka soo danaysatid kadib shaqaan ka rabaa reegin waa ku barayaa hadii jarnaadkaadana $50 ma $50 dan baan ku siiyay dad aad leedahay ku soo dhamayso kadib wixii jarnaadka aad leedahay iyo wixii meeshii waxa ka soo baxay iyo wixii yihiin iyo wax kala diban ka faansiina buu wax walba diban ka faansiina hayeen dhahay $50 aan ka qaad weerinin nabadoon u ahaaday ninkaas uu soo maaqaaday ninkii koowaad falka koowaad aan sameeyay oo ninka aan ku dilay oo falka koowaad hadda aan sameeyay oo midkaan kaan soo dhaqay oo hubka ii soo dhiibay marab iyo meel mar u dhaxaysa ee hubku markii ii soo dhiibay bustalad ii soo dhiibay intii ii soo abay bustalad ii soo dhiibay ninkii wax weeyr waa soo tugtay salaad waa ka soo baxnay maqrabkan isku meel baan ka soo tukanay hadii adaa laga rabaa inaad gacantaadii ku baxo ninkaas ma saasaan dhahay ha haye waan dhahay waa soo labisnaa ku imaanaya meel la yiraahdo agaar weyne baa uu tagay maqrabkii markii la soo tugtay kadib sheene oo soo dhowday gurigiisii iritiisa istaagnay bustaladu ii abay baa halkaas ku taagtay wiil salaad bustaladaas xilligaas habad way ku jirtaa gacantaada kaliya rabtaa buuri taagisteedii misaayidka al-Macmuur xafad garsoor laanta koowaad hadda ninka waxa yiri ninka aad dilin oo aad fafakeentada astaafsid oo aad tiraahdo ninkan naftarkaasba u sheeg falkaas tiraahdo ninkan uu dhimanaya adna waa dhimanaysaa buuri maana dad ba kula socda arkayn ay fahansanin xilligaas uu yiri bahashaas qaado falkaas ninkan waa joo hadda misaa'idka dhaxdiisa agashida ku soo weydid waa waxa lagu haysto maahan buu yiri
waxa aad lagu haysto ma ahan ninkii arkay ka soo laabtay hadaa istiraadin adaa naftaada ku weynay buu yiri ninkiina anu waa dilinaya mar walba ninkii anoo sii socdo masaajidkii u sii socdo masaajidkii baan oo gelin masaajidka laab buu leeyahay dhan geerishka xag ka soo marta wada dhanna laamigay ku soo dhacday masaajidkii qurax ka soo bax xageedii bay soo martaa mid qurax ka soo bax xageedaan soo maray luuq yara laamiga kaga soo dhacay laamiga markaan ka soo dhacay soo leeyahay aan masaajidkii aan soo aaday ninka oo dad la socdo baan arkay oo masaajidka soo baxay habad baan qabsiyay madax habad baan qabsiyay waa array habadaan ka dhuftay mid labaad inaan ku dhacday ina aqmartay ma sheegan waa qarqaraani tii koowaad markaan ku dhuftay tan labaad ani maska fiican mayn waa isku tuuray kaliya laba habaan tuuray sideed inaan ku dhacday ina aqmartay ina madaxa u dhacday ina feeraha u dhacday ina oloosha u dhacday ma sheegan laakiin tii hore madaxa u dhacday goolkan koowa waa mushinkan koowa waa shabaabnimo markii aan koowaad alle dhaho shabaab noqo ninkii koowaad aan gacanta ku baahan waa ninkan ninkii shabaabnimo magaciis ii soo qaaday oo isku tashkiilay oo professionkeeda lahan goobuwe qof kale ii soo labeeyo oo shabaabnimo igu soo sheego oo ii keeno shabaab noqo ii dhaho nolosha intii aan noolaa ma arkin ninkii koowaad oo shabaabnimo magaciis ii soo qaaday goobuwe midkii koowaad aan gacanta aan ku baxon waa ninkan ma ku soo wareegin markii aan la isoo qabtay odaygii dhintay ma ku soo wareegin marka 20 cisho ama bil laguma joogo waqti aan la isoo qabtay bilba ma dhum inta odaygii dhintay iyo inta aan gacanta laga soo dhigay oo ciidanka gacanta laga soo dhigay oo ninkiin hadda gacanta laga hayo oo ani falka ii geysto oo aan falka ii dhaxgeliyay oo shabaabnimada ay soo geliyay koorna ma ku jirin kadibna qofka iliimaan isii kaliya programkaas ii keenay isna waan rabaa inaa xukunka aan leeyahay mid la mid ah la marsiyo kuwa kale isii ka dambeeyaan binaanka la soo saaro dawladda intaas aan qoosanayaani magacayga waa Abuukar Cabdi Abdiraxmaan waxaan ku dhashay Fitadheer waxaana wax ku bartay Qoryooli barashadeedii labaad waxay ahayd marka gaalkacayna waxaan imid 97 shaqadeedana waxay ahayd fuundi oo la yaqaano goobe ma garatay bisha soon hadda aan soo dhaafnay baa la soo wacay wiilkaagii kan baa leeyahay aniguna nin shabaab ah ana shabaabad ku darsamaysaa aw Maxamed Abuukar Nookeen haddaadan noo keenina waad ka maqan tahay waayahay baan yiri hawshii baan galay wiil baan tashkiiliyay waa iga diiday iyo kuwa kale iyagana aan bagaranaynin waa iga diideen ninkan oo shaqaale ii ah baan tashkiiliyay asna wax lacag oo guna baan siiyay asna hawshii baa la galay ma garatay Abdaqani Waloore baad dilaysaa baa la yiri waayahay baan yiri gudoomiyaha la igu sheegay asna waa u sheegay salaad waayahay buu yiri hawshii buu galay laba habeen baan kala tusay masaajid ku tusay habeenkii saddexaad hawshii baa la fuliyay ani asagaan ahayn waa tusay hawshii baa fulinay ka bacdina ishii baa laga baxay meeshii buu ku dilay bistooladii xaafadda uu dhigay masaajidka Macmuur banaankiisa ma garatay bistooladii xaafadda uu dhigay waxa kamid ahaa in ninkan uu qaarijiyo wax allaala wixii lacag la ii soo diro inaan kala barano ani asaga lacag oo la ii ballan qaaday ma aha 500 400 mid milyan lacag ana ku soo diray kugu filan adiga iyo waqti kula shaqeeyay leeyahay waayahay baan leeyahay marka asna waa u sheegay waayahay buu asna hawshii saasan ku galnay hawshii waa ogolaanay waa iga ogolaaday okay qofkii u horeeyay inuu soo sheegay leeyahay saddex toban qofkii uu ahaa ina Waloore magacaw Abdaqani muxuu ahaa gudoomiye ma taqaanaa Abdaqani fahmaan u taqaan hore baan u garanay hore u taqaan xaafad xageed baa jirtay de garsoor ma daris baa
درس ما هي لكن أنا قرصور لما عنك عهب سجن سجن عنده تقاني قرصور لما عنك عهب أوكي عبد الغني ما دام تقاني بدونية لو شيء صلاة سيف عبد الغني يا صلاة عبد الغني سيف برت صلاة ولو هبين بنت تصيبان كذي لا هبين وحاجات تصيب مساعد كان كتوسي مساعد كيف معمور مساعد معمول حافظين فيها لا قرصور أوكي لا هبين عبد الغني صلاة تصيب كدم حاجة كدي بهوشان على قبتي وريشي دلك على قبتي يا الدلي السجا وكما صلاة يمكن الدلي وكما وعبد الغني والوري عبد الغني والله محل مدري قدومينما دمينينو وحو لو استعمال متوقع oo asaga shaqadiisa ahaan ما هو كل استعمال نوعها bistoolad bay ahayd الصوت هاي كانت bistoolad ani asaga naga dhaxaysay أول ظهر ولا salaad أول ظهر ولا ani asaga naga dhaxaysay horeyba u haysanaa أوكي حاجة اللي بدي مكان عبد الغني والله masaajidka مساعدك macmuur مساعدك معمور ومساعدك أكبر من أول masaajidka macmuur baan ku tusay meeshaan lagu dilay أوكي أنا مساعدك معمور بقول كان كده may حبينا أتصل سنين كان مساعدك مية كنت كتير annaga soo maa ha مساعدك كنت كتير كان كبريس ani asaga البدن هاي ما كنت كتير laba habeen ha حبينا كانوا الدرجة كانوا كنت كتير مساعد habeenkii lagu dugo oo la dilaya may banaankan ku sugnay بنان ha أوكي أديك المركب حاجة اللي بدي عبد الله مساعدك من تحت سنة مثل بنان كان banaankiisa صلاة ده banaankiisa صلاة ده salaad cisha صلاة الشهر markii laga soo baxay كل صباح أنت بقى على عبد الغني محمد ya أنت حابب عليه laba xabo مرحبا dambi inaan galay waa caddahay oon xalaal ahayn oo nijaaso xaaraan ah dawladda Puntland ayada gacanteeda ku jiraan wax walba iyada awoodaada anigu dalabkeygii siday iyadu jeceshay qofka dambi gala dambigiisa lagu fuliyo kii aan dambi galin dambigiisa la daayo asna baan ka codsanayaa maanta ay taariikhdu tahay 13 bishii 2022 waxaa fariistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dambiyada culus mudug iyo cayn oo fadhigooda u dhan yahay uu heliyo xeraaliye gaashaanle awil warsame maxamed iyadoo u fariistay kiis ciqaab ah oo loo haystay eedaysanayaasha kala ah kow Abuukar Cabdi Cabdiraxmaan Sheekh Suufi ina Khadiijo Barre 52 jir Salaad Maxamed Cabdi ina Xamiido Cabdinuur 28 jir kuwaasoo ku eedeysnaa inay dileen ex nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore asbaabta xukunka maxkamaddu markay aragtay gal dacwadeedka CID-da maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraaleynta iyo soo gudbinta gabagabadeeda maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka maxkamaddu markay aragtay isdifaaca eedaysanayaasha maxkamaddu markay aragtay kufishinka qiraalka ah ee eedaysanayaasha uu ka qoray garsoore hortiis maxkamaddu markay aragtay cadeymaha maqalka iyo muuqaalka ah xukun maxkamadeed shawr maxkamadeed kadib maxkamaddu eedaysanayaasha kala ah Abuukar Cabdi Cabdiraxmaan Goobe ina Khadiijo Barre 52 jir iyo Salaad Cabdullaahi Cabdi ina Xamiido Cabdinuur 28 jir maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho